السلام عليكم طبعا صاحبتي سلام مالكم وعبد كاف شو هديت تامر كي كوري سوف بقى جنال كاون فضلا سبسكرايب سار لايك نسير نايلا ان اصحابي ما انتو حروانا ان اصحابي قال عزب و سيدي كان موبر كا سبرا تقادي سيدي كدي كرتا سيدي سبرا تقادي كاميرا وكالي و وحفظوت ان مربضا ما اديك سنة تليفونة دين مركو حلون روانا وحاول باينا بلنا اب ستوركا كدبنا App Store aan furno kadibna waxaa ku soo dirina application la yiraahdo Beauty Plus Beauty Plus Beauty Plus ma ka qorno kadibna xalana waraadin ina sirjina kadib cusub ma qodona ka mid ka kor waa Beauty Plus ee qoronta hadaan way download kreesin yahay marka adi download soo dhana kadibna Beauty Plus application soo furto soo waadno waxa sugeena waxaanu soo muuqdoona sidan waxa doona photo editor ku sii aqsi xunano photo editor kadibna sawirka midkan soo xunno midkan gabadha taagan sawirkaas soo xunnaa kadibna waxa doona effect saa wax yar ku dareena xunnaa mid core every ma mid kalabaad ma mid corner xili kadibna calaamad cray ke tona namarke si color skin ku bedelmo kadibna boqolki okay na en sawirku wuxuu soo muuqnaa sida markiisii hore markii sidaan waxa ka dib waxaan effect markan ka qodarna ay waxa ino dhiman calaamad aan tagno si aan DSLR gadaal bulraal u dhigno macna abeer taana sidaas calaamad oo dhinac ka muuqato kadibna waxaan bokeh ku xulnayna kadibna mid ku wareega kuxulano boqolkii kadibna fiiri markaa soo isku bedelaa markii soo hore sidaan u ahaa markaa ku darnayna effectis aanu isu bedelay midka kale heerti boqolkii boqol waxaan isku bedelaya sidaan okay seef aanu continue saabi waxaan filayaa inaa fahanteen mar hore iyo mar labaad waxaan xusinayaa fadlan subscribe saar share kare videogan like na ilma ma commenti si aad ula socoto muuqaalo badan aan soo geli doono maxaa la isee bartida Cabdi Kaafi show waadna kumaasantahay daawashada.